السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوادة أصحابتا شرفت له، وحان قادنا إن شاء الله عوان كيني Integrated Management of Acute Malnutrition إمام وقيب كم ده Malnutrition. مركا Nutrition ودامك لغا هالو غفكو مركو Nutrition أما Normal Nutrition لوغو باهاي هاي المها مركو يقانا كدبو حوغان كراسدو كرتو Malnutrition واسيدا مركي لبارن هاي أنو التميك انتو لغو بارا normal anatomical feature ka hadana lagu dib laga barahay abnormal cudur marka aad aqoonin normal tigis abnormal ka way kugu adkaanaysa marka qof cidi overview fiican ka haysatay nutrition waxaan rajaynayaa saxaabta soo codsatay dhan inay yihiin saxaab nutrition program ama nursing haado ama nutrition ka dadka bartay noqdo ama public health dhamaantood uu noqdo qosaya marka maanta waxa wax ka arki doona wuxuu yahay integrated management of acute malnutrition maxaa loo qeybiyaa managementigiisa muxuu yahay dhammaantaas isla arki doonaa insha allah isla socod wanaagsan objectiveska marka wax walba waxay leeyihiin objectives ka dambeeya haddaada objectives haysan ma taqaanid meesha u socotay marka si aa u ogaano meesha u soconay waxa naga horeeya objectiveska sababihii loo sameeyey programkan loo yaqaano integrated management of acute malnutrition objectiveska waxay ahaayeen to prevent malnutrition si horta loogu hortago malnutrition inay dhacdo sidoo kalena la sameeyo by early identification public health intervention and nutrition education shaqooyinka marka hadaa prevention aragtid ama early identification oo xilli hore waxaan in la ogaado howlahaas dhan waxaa iskale dadka public health annagoo dhammaan health workerskeena dhan na wada leenahay laakiin specifically waxaa iskale dadka public healthga ah public health intervention in la sameeyo oo la baaritaan lagu sameeyo maxaa keena intuusan noqonin chronic malnutrition chronic malnutrition markay noqoto way adkaan doontaa qaabka loo xalinayo nutrition education nutritionka dadka in wax laga baro basic nutrition education ama awareness in la sameeyo waa qodobka koowaad kan labaad wuxuu noqon doonaa insha allah to treat acute malnutrition horta waaba dhacay cudurkii professionkii iyo waxaa dhan intaa lasoo dhaafay kadib waxaa dhacay acute malnutritionki wuu ku dhacay cunugii what over age uu ahaado laakiin most common wuxuu ku yahay ilmaha ma markay dhashaan ilaa iyo 5 sano uu common ku yahay agea so to treat the acute malnutrition ka dhacay in la daweeyo si lagu daweynayo to reduce associated morbidity and mortality maxaa loo daweynayaa sababta loo daweynayo maxay tahay si loo yareeyo dhimashada iyo xanuunada kale uu keeni karo oo la xiriira si loo yareeyo darteed labadaasaa marka objectives kasoo qaadanay marka waxaa loo soo gabiyaa maadaama integrated management of acute malnutrition uu yahay dheer yahay wax kastoo dheer oo ama sentenskii uu dheerto wuxuu ka kooban yahay wuxuu leeyahay abbreviation imaama loo soo gaabiya imaan model marka wuxuu leeyahay flows wuxuu raaca waxa loo yaqaana cmam global model waana 4 district community 4 community ka kooban oo ah community outreach maanta outreach aa sameynay badana i hope ardada jaamacadaha ka qanijibsa uu yaqaana community outreach in la baxo oo meel ama cam wax la booqdo outpatient treatment for children under 5 with SAM without complication ilmaha SAMku waa waxa waaye safiir acute malnutritionki marka outpatient ahaan in loo daweeyo ilmaha 5 sano ka yar oo safiir acute malnutrition qabo iyadoo complication usoo jirin safiir waa safiir acute malnutrition laakiin complication ma jiro ka labaad ah inpatient ko waxaa dhan community outreach outpatient ka saddexaad maxaa waaye inpatient treatment for SAM with complication inpatient marka cunugii outpatient waxaa ku daweyn karaa cunug safiir acute malnutrition ah laakiin wax complication aan lahayn as ee outpatient u daweynaya inpatientna goormu uu noqonayaa cunugan wuxuu qabaa safiir acute malnutrition with complication complication la socda anemic ha noqoto whatever GIT problem and then supplementary feeding for the management of mom supplementary feeding in la siiyo oo ah supplementary waxa waaye wax jirkaaga ama cuntada caadiga qaadatid aada ka helin outsideka u baahanta supplementary feeding caanaha oo feeding programka ah oo hay-aduhu bixiyaan maxaala oo diyaarsan F1 F2 wala F75 F100 something kuwaasina ku manage gareys this 4 imam component marka 4 component ay ka kooban tahay integrated management of acute malnutrition are offered in the context of the broader prevention service calashan si looga hortago inuu waxaan sii ballaartaan ayaa loo sameeya 4 dib u soo celiyo ah inpatient treatment outpatient treatment for SAM iyo management of moderate acute malnutrition community outreach then waxa imaana waxa loo yaqaano principles of the integrated management of acute malnutrition
this chapter marka waxa ku ogaanay describes the various forms wuxuu ku qeexi doonaa foomamka kala duwan hababka badan ee jira and causes of malnutrition iyo waxyaalaha sababa malnutrition burden and the intervention of strategy qaab badanka iyo xajmigu leeyahay iyo intervention strategy istaraatiijiyooyinka looga hortegi karo calashan lagu samayn karo intervention loona macaamili karo principles of integrated management of acute malnutrition imam approaches in approach the bratid sidoo kale waxaan ku ogaadana how it is integrated into the national health system of somalia sidee buu ula xiriiraa national health system of somalia degan inkastoo annaga hadda maxaa la system degan oo caafimaad aan raacno ama guideline degan imaamka keligiisa wuxuu leeyahay guidelines la raaco qofkii maanta gagaa google wuxuu arki doonaa imam of kenya imam of pakistan imam calashan waxa waaye guideline of the integrated management of acute malnutrition mid aad sababbosaa waxaa arkaysaa waxa loo yaqaano ethiopia ah soo annaga marka systemkani weli ma fadhiyo su-aalaha la isweydiiyo waxay tahay meel website ay jirto laiska weydiiyo la isweydiiyo la yidhaahdo waay usu weli set upkiisi loo sameyn waay u dhammaystirneen soo still waa qabyo laakiin processku wuu socdaa taasa waxay noo tahay anaga good news forms of malnutrition so waxyaalaha aan ku baranay waxaa ka mid ah formiska qaab noocyay u dhacaan malnutrition comprises waxay ka kooban tahay undernutrition and overnutrition undernutrition waa fahmi karna waxa waaye qofkan meeshii laga rabay maxaa la dhahaa nutritionkiisa ama weightkiisa markii weight to height loo fiiriyo waa under wuu ka yaryahay normal rangigii loogu talagalay wuu ka hooseeya and overnutrition ama intii buu ka badanyahay meeshaan marka micnaha ka fahmaynaa soomaalida badan aan aad aana dhiibli u fahmin malnutrition ma ahan cunuga nafaqa darada oo kaliya malnutrition waxaa leedaa mal mitminus waxa waaye bad nutrition bad nutritionka marka yaana u qaadanin kaliya nutritionkan inuu yaryahay haddii nutritionkeena xajkiisa u dhaafana malnutrition noo soo galaya taas ma aqbali karna oo ah obesity qofka ah malnutrition noo soo galaa malnutrition marka idiyada ah nagu jirta qof walba tan oo ama qofkii maanta fahmay ama qofkan fahminba soo maray waxay tahay malnutrition ma ahan qofka nafaqa darada kaliya ah ee waxay tahay nutritionkaagii oo xumaaday ama badso oo sidii loogu talagalay ka badi oo miisaankaaga ha dhaafo ama ha ka yaraado labadaas maxay soo hoostagayaan malnutrition okay waxaan arkaynaa under nutrition maxaa leeyahay is the result of insufficiency intake absorption of protein carbohydrate lipid vitamins minerals and other nutrients essential for healthy and adequate growth micnaha waxaa la yidhi under nutritionka waxa waaye waa result ka timid insufficient intake ku filnaasho la-aan wuxuu qaadanahayo absorption protein proteinka uu absorption ku sameynayo carbohydrateka lipidka vitaminka mineraalka jirka u baahan yahay ama other nutrientga ama nafaqooyinka kaleto essential u ah healthiga iyo adequate growthka caafimaadka cunuga iyo koritaankiisa intaasoo dhan ayaan ku filnay under nutrition intaas ku sheega mugta marka yaana isku fahmin under nutrition ba waxaa la waxaano dhan waa hooseeyaane normal nutrition iyo under nutrition yaana isku qaldan under nutrition aa weli ku jirnaahe my result marka hadday intaasoo dhan ba yaraadaan maxay keeni kartaa from inadequate maxay ka imaatay inadequate food intake waxaa keeni kara marka under nutritionkan qofkaani jirkiisa amountigii kilo caloriga u baahnaa ma uusu helin ama ma ahane taas maxaa lahaa wuu ka dhammaystiran yahe maxaa lahaa cudur baa ku dhacay cudur markuu qofka ku dhaco ama GIT problem ku dhacay ama absorption disorder ku dhacay sidoo kale way keeni kartaa cause nutrient imbalance kuwaas maxay keenay ama cudura u keenay labay noqon kartaa hale marka under nutritionka inay cuntadii u baahnaa ama kilo caloriga uusu haysanin ama inuu cudur ku dhacay labo taasi maxay keeni kartaa marka causing nutrient imbalance or absorption malabsorption maxay noqon kartaa cuntadu qaadanaya ama soo heesta ayay imbalance tahay oo balance dhaydaysa ahayn ama malabsorption absorptionka wax ka qaldan yihin increase nutrient requirement or invoking nutrient loss markaas maxaa dhacaayo increase nutrient requirement wixii jirka u baahnaa in laga increase gareeyo ama invoking nutrient losses ama haddii u ku badan tahay markaas in la yareeyo waxaa imaanayna wax loo yaqaano over nutrition is the result of excessive intake of nutrient waa result ka imaatay excessive intake excessive mean waxaa waaye over intii la rabay in ka badan excessive intake in badan oo wuxuu qaata nutrient ah intii laga rabay in ka badan u qaatay and include overweight waxaana imaan kara markaas oo ka mid ah overweight ama obesity marka overweight iyo obesity waxaa rabnaa inaan ogaano
goormaa dhihi karnaa qofkan waa obesity, goormaasaa dhihi karnaa qofkan waa overweight. Markaa xisaaminaysa waxaa loo yaqaana BMI-ga ama body mass index-ka, normal range-ga qofka caadiga ah waxaa laga rabaa bini aadamka 25, qofka adult-ga ah qaangaarka waxaa ka rabnaa 25, oo ah 18, some of them waxay dhahaan 18 to 25 waa normal. Waxaa la WHO haddana waxay dhahdaa maadaama uu maxaa lahaa uu macluushu iska badan tahay, koraa loo qaado ha la yiraahda 19 ilaa 15 ilaa iyo 25. So body mass index-kaaga hadduu u dhexeeyo 19 ilaa 25 normal ah tahay. Haddii aad u dhexeysid 25 to 30 waxaa tahay overweight. Sorry, waxaa tahay obesity. 19 to 25 waxaa tahay obesity. Obesity waxaa ka sii dambeeya waxa loo yaqaano overweight oo ah 30 iyo wixii ka sarreeya. Markaas ugu gudbana in this guideline is the term malnutrition relates to exclusive to undernutrition. Marka waxaa leeyahay marka guideline-yada qaar ereyga malnutrition waxay la relate gareeyaan exclusive si gooni u siiyaan undernutrition-ka kaliya qofka oo nafaqo darrada ah. There are several forms of undernutrition. Waxaa jira foomo badan. Marka laba usoo qaybiyo malnutrition-ka, undernutrition iyo overnutrition. Undernutrition-ka foomo badan leh, marka qaaban badan. Acute malnutrition noqon karta. Acute malnutrition waxay tahay characterized by rapid deterioration in nutritional status over a short period. Waxa waaye, maxaa lahaa, acute malnutrition calaamadaha waxaa ku arkaysaa rapid deterioration, qofkii nafaqa maxaa lahaa hoos u dhaco nutritional status-kiisa. Xilli yar hal mar uu qofkii short period uu hoos u dhaco, taasoo keenaysa nutritional edema. Waxay keeni kartaa nutritional edema inuu cunugi bararo, kawashkan oo kale noqdo, wasting inuu dhaco ama marasmuski u karto, ama waxay noqon kartaa nutritional edema and wasting combined, labadoodii israaca. Nutritional edema is abnormal infiltration and excessive accumulation of fluid in the body. Marka nutritional edema waxa waaye jirkii barara galayo, waa abnormal infiltration, calashan waxaa ku dhacay filtration-kii abnormal noqonaya jirka. An excessive accumulation waxaana ku aruurahaya accumulation waa wax meel iskugu imaado, excessive accumulation badana waxaa dhacay wax badanna iskugu imaadaan oo fluid ah in the body, jirka inuu ku aruuraan. Identified by ayadoo lagu ogaanahay marka inay jirto nutritional edema, maxaa ku go'aamineysaa bilateral biting edema, labada dhinaca aqoonka marka reexidid biting edema, calashan meesha arriixda way diismi. Wasting in sudden weight loss, waxaa laga yaabaa markii wasting lagu sameeyo inuu yahay isla markiiba inuu weight miisaanka dhaco maadaama uu barar ahaa. Through loss of body fat, qofkii inuu body fat-ki lumo, muscle tissue ay dhumaan. Identified by low body fat, sidoo kale waxyaalaha ogaanaysa waxaa ka mid ah low body fat, fat-ki jirkii inay baruurtii ama maxaa lahaa fat-ki dhan ay ka baxdo, muscle tissue inuu yaraado in the mid upper arm. Sababta ilmaha marka looga cabiro waxa la yiraahdaa mawaaga oo looga cabiro gacanta cududde meesha kala barka ah oo upper arm-ka looga cabira, waxay taasi loo ogaado undernutrition miya of undernutrition miya mise waa normal. Inadequate weight for the health late lengthy and height, marka waxaa la fiirinahay weightkii iyo height-ka la isku fiirinahay. Stunning ayadana wax leedahay jiro. Stunning waxaa waaye characterized by growth of retardation, cunugii koritaankiisii ayaa hoos u dhac ku dhacay, resulting from the chronic undernutrition. Taasi marka waxay ka imaataa stunning long time oo cunugan undernutrition ahaa. So stunning isku bedelaya weligii saas u ahaanaya long time. Identified by inadequate length and height for age, marka dhererkiisa fiirisid iyo age-kiisi waa kala inadequate, calashan maba isku isma le'eg. Underweight, hadda maxaan kasoo hadalnay waxa loo yaqaano wastinkaas kasoo hadalnay, waxaan kasoo hadalnay acute malnutrition iyo waxa loo yaqaano stunning. Underweight-ka maxay tahay marka is combined with indicator, wuxuu waxyaalo isku yimid oo caddaynaya waa nutritional status reflecting both chronic and acute malnutrition. Chronic acute malnutrition labadaba wuu noqon karaa underweight. Identified by inadequate weight for age, marka waxaa ku arkaysaa weight-kiisa iyo age-kiisa ismalaha, kii hore muxuu ahaa height-kiisa iyo age-kiisa ismalahay. Haddaan dib ugu laabano, inadequate length or height, height iyo length waa isku mid for age, age-kiisa markii dhirirka loo fiiriyo isma leeka, soo istaanna ugu wacina kana weight-kiisa iyo age-kiisa ismalahan, maxaa ugu wacina waxa loo yaqaana underweight. Micronutrient deficiency are result, marka micronutrient deficiency waxaa ka imaada inadequate intake, intii la rabo in ka yaraa la qaatay,
absorption problem ma jiro, utilization qaabka lagu faa'iideysanayo by body specific vitamin, fitamiinada qaar soo uga faa'iideysanaya jirkaaga, mineralka qaabkaas oo dhan baa waxa keenaya, waa symptoms of disorder inay jiraan, identified clinical examination or biomedical. Markaas kala waxa u baahan tahay examination in loo diro qofkii ama biomedical loo diro. Acute malnutrition include moderate acute malnutrition. علشان هو mild moderate يا سفير defined by moderate wasting and severe acute malnutrition. علشان wasting كي يبقى مصل اسكو قدومين وmoderate لكن سفير acute malnutrition هو يعني defined by nutrition edema and severe wasting. The presence of anorexia قف انو ابتايت كيس حمال اما بور ابتايت نقضى medical communication كيني كران ار clinical sign indicating severity of disease. تاسو عضينا سا عذر كاني ميقى هو ماتش اوي هاي سفير. تاتير مرسمس مرسم من حيث هو سفير وستن مرسمس هو على ضب يا مقار ممكن نقضى عنوكي كواشكر كون فيه nutritional edema كواشكر دائرة عنوك بافي فيس له اما all the face له برارسان قنجيه وحيدون اندي با محالها اندها با قيبتان مارو كنو محالها اشب قيبتو كوري كبرارسان واحد انها دائرة كتيد كواشكر واحد هدو اد لف يا مقار ويهان محالها هاي ومرسمس سفير وستن and nutritional edema combined. Are used to describe the clinical manifestation. Calaamadaha ku ogaanaysid all different forms of nutrition can appear isolated in combination. Marka waxa lahayd waxyaalaha hadda soo aragnay in nutrition kooga hadlaynay hal halna way noqon karaan marna way isla jiri jiraan waxay noqon karaan combined. But most of them overlap in one child. Marka waxa laga yaabaa dhowr xabo inay ku soo laabtaan hal cunug. But the physiology and the consequences of malnutrition come here. Malnutrition was process that occur over time resulting from the imbalance. Waxay ka imaataa balance la'aan ka timi essential macronutrient iyo micronutrient. Micronutrient waxa kamid ah proteinka, micro ma qalinahay. Proteinka, carbohydrate waxa ka mid ah. Maxaa micronutrient waa ayda markay tahay waxa leenahay mineralki, ironki waxa ka mid ah. But the physiological response of nutrient duplicate plays children in acute malnutrition. Badana waxyaalaha riskiga iyo infection-ka u badiya ilmaha waxa waaye life threatening disease ama complication ka iman kara kaasoo lead gareeya ama si sababa increased risk of death in cunugaasi uu riskigaas u dhigto. Cause of the profound physical and the metabolic change uu ku sameeyay qofkii physical ahaan ama metabolic-kiisa qaabka shaqeynta jirkiisa beddel ku sameeyay. Health of child with acute malnutrition may rapidly deteriorate. Caafimaad ku cunudkiina day by day deterioration ku dhacaya wuu kasii daraya of a short period xilli yar. Specific treatment u baahan doona xaaladda cunuga iyadoo loo fiirinayo complication-ka la xiriira. Because of the pathophysiology change-kii dhacay wuxuu sababay that a company acute malnutrition kala socday. Acute malnutrition children often do not present with the typical clinical sign of infection. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay soo bandhigto calaamado soo bandhigta inta badan calaamadaha oo infection-ka. Because of malnutrition waa cunugan maxaa la energy-giisi iyo protein-kiisi wixiisa dhan waa low. So way adag tahay qaabka u soo bandhigaayo cunugii calaamadihii kale. Malnutrition and underlying infection. Malnutrition kiya infection nada oo sababi kara ama underlying cause ka noqon kara or associated disease ama cudurada la xiriiri kara misdiagnosis and the inappropriate treatment. Kawaasa sababi kara inu diagnosis ka qaldan ama inappropriate treatment. Treatment qaldan in la sameeyo. Feeding will contribute slow convalescence and increase risk death. Marka hadii feeding kiisa la soo ayada hoos u dhigi karto convalescence ama increase risk inay hoos ama dheeraado oo bato death. Malnutrition overall can have a short term and long term consequence. Malnutrition kama ku dhaca marka short term uu yeelan kara long term uu yeelan kara unhealthy and development of the individual and the society. Marka waxyaalaha saameynta ku yeelan waxa cunuga duuman nutrition ku dhaco saameynta wuxuu ku yeelan tahay family kale. So markii community ga meesha degan dhowr cunugi ay family kasta cunug ma nutrition ka noqdo waxa dhici doona individual isku imaaday wa society bulshadii ka turjumaysa. Short term consequence increase risk of infection. Marka short term consequence iman kara waxa kamid ah risk of infection ki inuu siyaada ama dadki. Long term consequence waxa kamid ah affected health inuu caafimaadka guud saameeyo motor or cognitive cunuga aqalkiisa inuu dib u dhaco kalaa cunuga du chronic malnutrition noqdo intellectual kiisa xitaa saameyn ku yeesha. Causes of malnutrition marka maxaa sababi kara. Marka malnutrition aan fahanno aan kadib waxa fahmi kara acute malnutrition ama integrated malnutrition.
malnutrition is a disease caused by interaction of many factors. Malnutrition waxaa lagu cudur ay sababaan faktora badan oo isku yimid. UNICEF set waxay set gareysay UNICEF oo sheegtay ama soo dejisay the relationship qaabay ku fiirinaysay among the discourse factors xiriirka ka dhexeeya faktoradaas sababahaya which are divided into waxaana loo qaybiyay laba oo ah immediate causes markaas isla markii soo ifbaxa iyo underlying causes iyo kuwa sii nugleynahay calaamadaha sii nugleynahay waxaa ka wadnaa suppose qofka wuxuu qaba HIV AIDS HIV-AIDS-na waa naqaanaa wuxuu sameeyaa qofka difaaci jirkiisa dhulka la dhigaa caashan waa qof hubkii inta laga dhigay haddana la weeraray kadib hargamku ku dhaco waxaa la yaqaanaa opportunist infection-ka ayaa kaa adagoo ku dilaaya caashan cudurada ka faa'iidaysta immediate causes of malnutrition maxay noqon doonaan immediate cause of malnutrition affect individual waxay saameysaa shaqsiga inadequate food intake oo cunto ku filan aan qaadanayna it means inadequate intake maxay tahay quantity and quality of food required provide adequate amount of nutrients for healthy and growth waxaa yar cadadka iyo ama cadadkeeda yar cuntadu qaadanaya ama quality-ga iyo balanced diet ahaanteed aa yar uu jirka bini'aadamka u baahna ama inta u baahna amount ahaan usu helin uu ku kori lahaa and diseases are intertractability linked hadduu cudur jirana asna saameyn ku yeelanay poor food intake hadduu qofku cunto qaadashadiisu ay yartahay may disturb biochemical process ayadana disturbance waxay ku sameyn kartaa qaabka shaqada chemical processka decrease ayadu ku sameyneysa the function of every organ in the body shaqadii waxay hoos u dhigaysaa xinin kasta ee jirka ka mid ah underlying causes-ka maxaa ka mid a marka other factors may affect the immediate cause of malnutrition waxay yihiin the underlying causes are usually seen at the household or community level and waa meeshaas caashan community ku nool yihiin wax ku badan oo kaleeto ama waxaa laga yaba inay yihiin dad low socioeconomic adequate dietary intake for individual is not possible if the food availability is household does not provide haddii cunuga inuu qaato adequate intake ama cunto ku filan macquul ma ahan haddiiba dadka meeshay degan yihiin iyo dadkuba aysan haysanin cunto ku filan ay helaan soo dadka dabis haysan waxay kusoo gataan maanta haddaad tiraa brotein sii ama cunugan subaxii uku sii uuse awoodin wuxuu soo gato ma dhihi kartid adequate intake sii food insecurity cuntadii yar exist cunto la-aana jirto when not all people at all time have physical and social economic access insufficient dadka bini-aadamka maadaama ay ku kala duwan yihiin levelka nolosha ama accesska kukala duwan cuntada helayaan safetyga lagu kala duwanyahay nutritional food that meets their dietary cuntada ay maanta u baahan yahin jirkooda maba awoodaan inay helaan so waa kala duwanaashahaasaa jira bulshada inadequate dietary intake marka cunto ku filan qofka qaadan waa maya also result waxay keeni kartaa from inadequate child and maternal care inay hoos u dhacaan keerka ilmaha iyo hooyada because maba awoodaan for example child under 6 months cunug ka yar 6 bilood of age may not be exclusive breastfeeding ma noqon karo cunugii 6 bilood ka yar ma noqon karo inuu exclusive breastfeeding noqdo exclusive breastfeeding waa wada naqaana waxay tahay 6 bilood in cunugaas naaska bas la nuujiyo maxayse ku noqoreen or elder infant may not receive adequate supplementary feeding cunugaas cunuga ka weyna ma heli karo cunto kaloo loogu daranaha maxaa la dhahaa oo markuu ka baxo naas nuujintii cunto fiican ma heli karo exclusive breastfeeding marka cunugan wuxuuse ku noqon karay maxay tahay because hooyadiiba nafaqo ku filan ma haysato soo 6 months caano ku filan hooyadii kama helaayo ilaa iyaduba ma qaadanayso cunto ku filan ama nafaqo ku filan ma haysatay adequate child health care marka cunugii inuu helo health care fiican may also cause a disease markuu keer waayo ama cunto ku filan waayo kadib maxay noqonay inuu cuduro ku dhacaan for example child may not be vaccinated against preventable disease cunugii marka ma awoodi karo inuu laga soo dawoodo ama looma awoodo in lagasoo tallaalo cudurada looga hortago tallaalka household hygienki oo kaleeto hygienka ama meeshuu ku nool yahay practiceka inay xuntaha laga yaaba inadequate or access vaccination surfaceka inaysan heli karinbo poor hygiene inay meesha ka jirto facility may be available so dhibaatooyinkaasoo dhan ay waxay ka qayb qaadan doonaan dhibaatooyinkaas dhan waxay ka qayb qaadan doonaan inuu cunugii malnutrition noqdo inadequate public health environment public health environment ama bulshada public healthiga meeshaas deegaankaas degan looma sameeyo surveillance looma sameeyo health education looma sameeyo programyo outreach looma sameeyo ama daawooyin ama check up looma sameeyo contributors waxaa jira group la yihahda CHW community health worker so community health workerka public health kamid yihiin dad public health kamid a loo tababara nutrition sensitivity intervention marka in loo address kareeyo
address some of underlying basic causes malnutrition, address nutrition goals and action. marka action ki igual si loo gaaro waa in qodadka intervention sax ah community la la yeesho. basic causes of malnutrition ayagana basic causes waxna underlying cause of malnutrition may be related to other factors, factor kale keeni kara beyond the control of an individual and community, ay si علشان control kirin shaqsiga ama community. these factors waxa kamid international and national economy and national health education infrastructure. haddii si wacyigelin guud jirin ama maxaa lahaa programyo free oo caafimaadka iyo hygiene ka mid ay si dawladdu bixinaynin, mid ay xalayn karaan ma noqonaysa communityga ama individualka oo kale. intergeneral cycle of growth failure, waxyaalaha growth failureka keenaya cunugii inuu korriimadiisa hal sano markuu jiro usu u qalmin korriinkiisa. by improving nutrition country can build a human capital and fuel economy. marka waxaa loo baahan yahay wadankii inuu dhiso calashan community maxaa la economy-gii bulaadamka iyo bulshadii growth-ka sameynayaan for generation to come. however improved nutrition can only have a full impact. marka improve in lagu sameeyo nutrition-ki ayaa saameyn badan ku yeelan kara when all sectors do their part. inkastoo sector kasta wixii laga rabo laakiin qaybta maalka nutrition-ka qayb weyn ka leedahay in laga focus kala saaro. nutrition specific intervention in la sameeyo such as maxaa kamid management of acute malnutrition in loo dejiyo program dhan waay. address immediate causes in la ogaado causeskan maxaa sababay undernutritionka, dietary intake see yahay, disease ka jiro meesha maxay tahay communitygan, disease ka jiro ilmaha oo ku keenaya undernutritionka maxay tahay. some of underlying causes feeding practice ka mid ah. feeding practice waxaa wada dadaa waxay aaminsan yihiin inay cunuga maxaa lahaa marka kuwaad la siiyo malab noca laha lama siin karo ilaa hal sano u gaaraan, digestiveskiisa ma aqbali karo, ama waxyaalo kale timir baa la siiyaa, waxbaa la siiyaa. marka practice-ka dhaqanka community-ga meesha jirtaan wuu ku saameynaysaa feeding practice-ka ama public health service-ka helaan waa ku xiran tahay. wuu noo sii socon doonaa. kan waa introduction-keenu guud, waxaa laga yaabaa overlapping inuu sameynayo ama wax badan isku, maadaama introduction yahay wax badan isku dhex fahmi weysaan, laakiin markaan